وحين وربحين تاني كدو لستاقي دونا تاريخان انت اللوغو جيحي اما لغا قرأي لبدا حقامية لفنون غشيك النقضي دولة دا إسرائيل اغانك أرور كحماس وهي مقعيدو دو كليهين يحيى السنوار يا محمد دايف يحيى السنوار وهو غامية حماس قسا وننككو وادي اي سيدة وينو بادي قوبيس إسرائيل يحيى السنوار وهو غامية كوحدة حماس قدها قسا u ah magaala xeebeeda dhan walba ka godoonsan oo ay ku nool yihiin dadka badan laba milyan oo qof oo falastiiniyiina waxay isra'il ku tilmaantay inuu yahay hoggaanka weerarada lagu qaaday ee waxyeellada weyn u geystay afhayeen u hadlay militariga isra'il daaniel hagaari ayaa ku sheegay inuu agtooda ka yahay nin dhintay isagoo intaas ku daray inay bartilmaamaydsan doonaan hoggaanka ciidanka iyo siyaasadda ee ururka xamaas iyo hantidoodaba yaxye oo ah ninka ugu sarreeyaee hoggaanka xamaas ee kasa waxaa loo arkaa inuu yahay hogaamiyaha dhabta ee kooxda ururka xamaas iyo ninka labaad ee ugu awooda badan xamaasa kadib ismaaciil haniye oo ah hogaamiyaha guud ee kooxda falastiiniyiinta ee xamaas oo dibad jooga waxauu ku dhashay xihada koonfurta marinka qase ee qaxootiga falastiin ee khanyonis sannadkii kunsagaal boqoyoaixdankii isagoo daraasadda carabiga kaga takhasusay jaamacadda islaamiga ahee kasa saddex jeer oo la xidhay kunsaaaloqoyo abyosieeankiikuqoonyo nqoyosed oseetankii markii ugu horraysay waxaa la xidhay isagoo jaamacadda dhigta halkaasu ahaa hoggaamiyaha ardayda waxa uu madax ka noqday garabka amniga ee xamaaska bartamihii kun sagaal boqol iyo siddeetankii isagoo mas-uulka ah dabagalka iyo ciqaabista falastiiniyiinta ku aedaysan inay la shaqeeyaan israa'il intaa kadib waxaa la xidhay sannadkii kun sagaal boqol iyo siddeed iyo siddeetankii isagoo xabsiga ku jiray ilaa sannadkii labadii kun iyo koob iyo tobankii oo qiyaas ahaanna gaadhaysa ilaa saddex iyo labaatan sano markaasoo uu qayb ka noqday heshiis maxaabiist isweydaarsi oo lagu sii daayeeyey ku dhowaada kun falastiiniyiin ah iyo askari reer israa'iil ah oo shan sano ku xidhna xamaas weli waxa uu ku nool yahay xihada qaxootiga ah ee kasa ee uu ku dhashay eekhayonis dagaalka isra'il ayaa duqeeyey gurigiisa intii uu socday weerarka xamaas laakiin lama sheegin wax ka soo gaaday yaxya sinwar maxamed daaif oo ninka labaad ee ugu jira liiska hogaamiyaasha xamaas ee ay isra'il doonaysa inay khaarajiso maxamed daa'if waxa uu weerarka ay ciidamadiisu qaadeen ku tilmaamay inuu jawaabu yahay lix iyo tobankii sana ee qase ay ku jirtay godoominta iyo tacadiyada kala duwan ee ay isra'il ka geysato falastiin waxay falastiiniyiin badan u arkaan libaax iyago oo ku ammaana kaalinta uu ku leeyahay iska caabinta isra'il مرر بدن كبد بعد يسكو دي يشر قول او دي لاح و اسرائيل فلسي وحال الروميسان يهي انو يهي مسكح ده اي سبت دي كو قادن اسرائيل, إسرائيل. واي مدي سو قدوها وقو قلان اسرائيل طبا نانسانو اي او دقال كل جري اسرائيل سو قو كري دحكو او هده يهي هو قام يهي ملاتريق كوحدا وحاو سيدو كالكوا يهي ميت كامي ده لبدي سئل دو قيميه اسرائيل اي لبدي كون يا افريا تبنكي كج حاسكي سي يهي المير او دلي وامسكح ده كدن بيساه اي فرسما يساقن تالاد حماس yaqaana qasaam kuwaasoo kumanaan ka mid ah lagu duqieyey isra'il maalmihii uu socday dagaalku sidoo kale waa injineerka farsameeya marinada qarsoodiga ah ee laga jheexay dhulka hoostiisa ee kasa kuwaasoo ciidamada wardoonka ee isra'il tobankii sane e ugu dambeeyey ay ku wareereen meelay yihiin iyo halka laga galo waa fadhiisimo ciidan waa xerooyin lagu tababaro ciidamada kasaam ee kooxda xamaas waa guryo la deggan yahay waa xabsiyo lagu hayo maxaabiista yuhuudda iyo ciidamada isra'il ay soo qabtaan kooxda xamaas macnaha naaniistiisa deef waa marti taasoo ay ugu baxda dhaqanka ah in habeenba meel uu haydo isagoo ay marti geliyaan taageeryaashiisu su uga badbaado baadigoobka iyo duqaymada isra'il maxamed daaif oo ah ninka ishala ee lafdhuun gashay ku noqday isra'il wuxuu ku dhashay xirada qaxootiga ee khayonise ku taala qasa qkiimaxamed dayib ibraahim almasri ayaa loo bixiyey markii uu dhashay balse markii dambe waxa uu la magac baxay daaif oo macnaheedu yahay marti wax badan lagama oga barbaarintiisa iyo intii ay socotay khilaafkii sii kordhayay ee u dhexeeyey isra'il iyo falastiin oo raad ballaahan ku reebay bariga dhexe كبر كوحدة دبي قد يكون سجال بقولي سدات إنك يسقوا أوه لن أو عبنت هو بيسن أو كردن كإسرائيل ديف وحصيد حصا ودحم وغديد من التلج حماسة جدوين كعيس الدين القسام لجوم قدرين أنت لجوج ذا شري سنة كلا بدي يكون وحى وكبد بعد أفرس كديد دل أو إسرائيل كديل ربتي جد الله أو كبه سد يسقوا دعوية عروس قبى إسرائيل يا سدوا كل شيء تي إن دعوية جارسي سي وقت جسي تليه رئيس دونك إسرائيل يا شاع كقاضي هالستر دعوية ذا

يحي. وحنو هاو قامين دونا هاو القلادة ملاتريا اكردن إسرائيلي يهودا دولة إسرائيل يا ايه انت لا سيها برتل المامادي اي حن بارسان ديارة دا كودي شئ يال سامين بدن لها او سو قبتاي چگدا ارور کا حماسا برسا تاسي مچوچين انا يمر كتنا سو شو اسكا عابين يهودا او اي تانا دول كودا حرا مركز اي سكو تو إسرائيل انا يسو عف مسكح دا ارور کا حماس ايا هاو خبير في او كوقا دولة إسرائيل warbixintan warbixinada xigi waxaynu ku eegi doonaa daawadayaal tirada mas-uuliyiinta ama hoggaankii soo maray ururka xamas ee ay khaarijisay dowladda israil